maxaa wasaaraddaasi ay u kontrooli weyday waxa lagaga hadlaya masaajidda? Suurtagal ba tahay in qof kastaaba masaajidka wuxuu doono uu ka yidhaahdo mabdi uu doono uu ka faafiyo? Waxaan doonayaa haddaba inaad weydiiyo ninka la yidhaah Cabdimaalik Sheekh Muuse Cundal, muxuu ka hadlaa? Bal ila dhegeyso horta muuqaalkan intaanaan la tegelin. Waa ummadda kuwii hogaamiyey suldaan garaad waxaa doonta ku bixi boqor waxaa doonta ku bixi intay soo istaageen oo ay meel walba maalmaan waxay la taageen musharax hebel ayaanu haddaanu nahay reer hebel oo aanu matalo reer hebel waxaanu go'aaminay in loo codeeyo hebel waayaad go'aamisidee maxaan ugu codeeyaa sax maxaan ku doortaa kitaab ma wadee maxaan ku doortaa hadduu kitaab wado anaa kaaga horeynaya oo u ololeynaya isla Cabdimaalik wuxuu soo qoray beytkiisa ku qoray ma distoorka diinta waafaqsan mise diinta distoorka waafaqsan. Okay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Cundal dhowr jeer baa la xidhay, la sii daayay, haddana iyo waxyaabaha sideedabana waxaynu ognahay ummadaha intaana wasaaradda awqaafta u gelin, inta aanan wax ka odhanin dhibaatada ka iman karta Cabdimaalik iyo nimankaasi. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo Cabdimaalik. Cabdimaalik horta isagu ma sheekh keligii culimada ka duwan baa waddanka, miyaan Sheekh Tirir joogin, Sheekh Mustafa joogin, Barbaraawi joogin, culimadii ugu waaweyneyd Soomaalida iyo Afrika iyo carabta oo dhan miyaanay joogin? Okay, inagoo og inuu calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ku qoran yahay tawxiid laa ilaaha illa Muxamed Rasuulullah, nebi Maxamedna uu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi antum axlaq fii umuuri dunyaakum, idinkaa igoog arrimihiina dunya. Dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku qoran qodobka shanaad, wixii diinta ka hor imanaya dhammaantii uu lama ogola. Yacni marka laga hadlayo tusaale ahaan waxaynu leenahay xukunno, waxaynu leenahay waxyaaba inoo gaara, dunidii baa timid, technology waxyaaba isbedelaya, inagoo kitaabkii ku dabaqana haddana waxaa jira shuruuco mar walba ummaduhu dhigtaan, ummad kastaaba xaaladahoogay ku dabaqaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadihii uu yimid dhammaanteed muu baahlane, laakiin waxay dhammaystirtaa diintu arrimaha iyo waxyaabaha arkaa jira. Maynaan diidin haddii laysla qaato xukunka islaamka gebi ahaantii waan dabaqanaa haddii laleeyahay laysama diidin, laakiin inuu xukun islaamiya la yidhaahdo qasab iyo xoog iyo qori baan ku samaynayaa, ama uu intuu midi soo istaago kitaab baan ku xukumay, halka waxay u baahan tahay waxyaaba fara badan. Haddaba isaga maka diinba, waxaan idin xasuusinayaa markii 2017 la doortay Farmaajo Cabdimaalik, Farmaajo isagoo nolol kitaab baan sidaa kitaab baan ku xukumaya waxba aan ku xukumaya ay u rajisa sii daayay, markaasuu Farmaajo ii geeyay uu dhexraray. Haddana markii dowladii ay dhalatay xaggan 2017 Abiy Axmed iyo xaggan dowlad deegaanku soo raacay uu dhexraray Sabacjar ayuu sidaa u bunbuunay. Haddaba Farmaajo iyo Muuse Bixi maxaa u dhexeeya? Farmaajo ciro maxaa u dhexeeya Suudaanland iyo Soomaaliya labada kii u dhow? Masaajidada suqrun waa kaa waxa uu ku jooga waa ammaan, waxa uu khudbada ku jeedinaya waa ammaan. Dimuqraadiyaddan uu diidan yahay waxa waa tasiisay in uu siduu doono hadduu wuxuu doono yidhaahdo. Okay, haddaba ninkan maxaa halkee laga shidaaliya? Su-aalo fara badan baa ku gudan. Mar wuxuu tagay meeshan buu codiyo waxbu iska dhigan ma hawlo kala wada dhinaca Cabdimaalik la yidhaahdo xidhiidho fara badan leeyihiin. Maalin dhaweyd wuxuu soo qoray inuu yidhi inaanan dhalay haddii haysiyo hijraan u bixin waxyaaba nooca far weyn baa ku godan. Haddaba taa marka laga yimaado, maxay tahay roolka wasaaradda ee diinta awqaafta? Wasaaradda diinta awqaafta waa inay ka warhaysaa masaajid kasta waxa ka baxaya. Wasaaradda waxbarashada iyadoo kaashanaysa waa inay dhammaanba waxbarashada waddanka, malcaamadaha, masaajidada wax lagu dhigayo. Imika tusaale ahaan, masaajid haddii lagu dhigayo kitaab Saxiixul Bukhaari dhib ma leh. Waxaa la eegaya sheekhna aqoon buu leeyahay, cilmi noocay uu sitaa, cilmi mustalax alxadiis ma soo dhigtay, kitaabkan ma dhigi karaa? Ha, waa inay wasaaraddu warkaa hayso.
أرضي إنتي لك بريقتها وإسكا عيد مرحا كتابك أولي الشيخ سنن أبي داود ديجيا طبراني ديجيا محط حتى سفينة الصلاة حديث أربعي أضو كتب وفر بدن لكن هذه كتاب إنت لسوق هذا صورة من حياة الصحابة لو ديجيا معركتي حال خنقير الشبان عجلتها فلسطين يا أفغانستان للداود سوى وحي أي كسوق لأن من كان معركتي حق شركة waxay wadanka ku soo galeen qiroyinkaas madarasada ku dhigeen madaris aan cidna control jirin ee dadku ay iska soo gali jireen waxay doonan iskaga dhigi jireen maalin oo dhan ilmaha TV ba halka loo soo dhigaya waxa la daawasiinaya dagaalka Afghanistan ilmo yar oo intuu kaara bees ku tuuray qarxay balaayo waxa la daawasiinaya Falastiin kan wala batiidana adduunka muslimka umbaynu ka midnahay wadanka ugu badan adduunku المسلمين وصدح قلوب مليون كدواد وإندونيسيا صباح كمان السلام السعودية ربي ما أنتوا هذا جارك وحكة داعي تركيا وهذا جارك كان الإسلام عد كتشعر صومالي بنتر والله حفاظ وحوي هبلود حجابيين إن ما درك تهرجيس يبرع قبر بحقوق الميجرتا ميجرا هو تيال الله وتنتو ميجرا هو ميلك كلابيو خمر قلوا عبو لما وح مسلمين كم ممنوع أنا ما وح ممنوع wadamada waliba islaamka ugu badan waxyaabo laga sameeyo ayaan hayn marka ninkani waa xaqjir waxa uu rabaa mabaadi kale in uu dadka ka dhaadhiciyo iyo fursado badan dawladda hadba waxaan leenahay waa kitaabka masaajidka laga akhriyo waa in la ogaadaa kitaab saxna yahay lagtarkii khudbada uu jeedinayo wasaaraddu waa inay ka warhayso haddii uu yahay lagtar cid kicinaya bulshada kicinaya xaqjirnimo leh waxyaabo fara badan keenaya hadduu talo dhibaato keenaysa maaha khudbad jimce marka ninkaas oo kale waa in laga warhayo haddii kale hadhow tolaha laga warhayo halaga warhelo sidii sheekada sunna iyo cabdiwaaxid iyo nageeye iyo niman fara badan noocaas oo markii hore qiiro jabaanta dadka dhexdeeda ka aqriyay markii dambena goostay cabdimaa lagu waa ninka ku xigay marka waxaan leeyahay barnaamijka wasaaradda iga gaarsiiya ha laga warhayo war waxa waddanka ka jira war fitnada dhalinyarada iyo meelaha laga soo gelayo waan daqad halisa baan ku noolnahay waa ina aad loo controla masaajidka idinkuma haysato waa lagu tukadaa magaalada waa qurux badan tahay eedaankiiba ka socda madaarisiiba ka socota da ardaydu xufaad weeye dumarku way xijaabayn dadku salaadiiba tagay kan kale maanta meeqti ay ka fiican tahay hargeysiyo bucii somaliland ma jirto meel sidaasoo kale islaamka loo tixgeliyo loo weynaya ma jiro marka waxa weeye ta meesha aanu nagu wadaanu ma garanayo farmaajo iyo waxay kula duwanayaan ma garan markaa